السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمو تصوم على هذا وحيرا السؤال وهذا وحردين هاي دمان تين إننا بتقبتان الحمد لله الله إذن زيادي أننا نصيد وكلا قفل بو مقال كان هاد إيوه هنا سوحاك وحسنا لين السؤال وهذا جنال قصو إسكرايب نوصا على كمبالي لك فرتو مقال كان وشير كريو انت هورن وبحرنا إذن آذن وقم هاد علينينا حالينا هاي شكرا لكم وحاجوا عائلة شبيها خاصة حافظ لي رهذا أما إيري هرمود دور على جبنا هرمود دور على دتك أنت بدن ما يقالن قيمنا ويقالن لكن سيكوت إيه وحق فهم كرتان أربعة إن شاء الله بالكريم أنا واحد نكون شرحه ما إيش عن سلام بنك الوالي رهذا ورول أسل كيس إيه سلام بنك مال جلسي دن إيه سي إي بيسي أولا كتكتين dowal badan aad idin kaga soo bandhigay mar walba aan idin soo dhiga markaan ku arko wax yar janis ah oo aan isleeyahay laga faa'iideysan karo sababtan u soo dhigdigan wax weeyaan in dulkeedu uu ka fogeyn wadada jayga ah laamiga wadooyinka looga aadan uu ka fogeyn dul jabanna inuu yahay oo dhulalka kale ee dhinacyada kale dhulka qaali u yihiin oo markii gudiyada kale tala fiiriyada hormuud door ah markaa wadada ku socotid weyn dhinacna waxay noqonaysaa midig dhinacna bidix dhulkan dhinaca midiga loo leexanaya dhinaca bidix hadda aad dhul asaga la siman oo waxaa arkaysaa isbooskiisa dhowr iyo toban kun u yahay kan laakiin uu ka qiimo jaban yahay saa daraaddeed mar walba wixii aan isleeyahay qiimo ahaan waa macquul meeshana waa deegaan waan jeclahay inaan idinla wadaago aadna ka faa'iidaysataan hada halkan waxaa ku jiran isboos xabirkiisu uu yahay 12 dhul ahaan dhul nadiif ah dhulka saarkiisaan oo siman ah oo quruxsan dhinaca jaayga xigaa marka nuskaan oo jaayga dhinkiisu xigaa wadada weyn oo 20 ah oo hormuud dooraale ama shareeco ama arbaco tiila dhahaba wadada ilaa ay socotaa buu u dhow yahay waxaa lagu rabaa 6500 waxaan kaloo idin keenayaa guri asagana dhisan laakiin qiimihiisu aad u jaban yahay oo aan isdhahayo way ka faa'iideysan karaan xaafad baa weli ku dhex soconaa oo dhulka hadda gurigan idin sheegayo idin oranayo asay laftirkiisa waa beec xaafadaanu ku yaalaa salaam banki oo guri dhisan alaabna ay dhex taalo bimacnaa alaab micnaha dhismaha ay dhex yaalaan oo qofku hadduu rabana uu ku dayactiran karo amaba uu dhismo kaleeto cusub uu ku gashan karo xaafada deegaankeeda waa sidaan deegaan ahaan xaafada waa teltel oo guriheeda aada iskuma haystaan suuqa ceelasha biyaha qofkii rabo oo suuqa aaday wuu u lugeeyaa qofkii rabana wuxuu tagaa wadada weyn oo 20 ah wuxuu ka raacaa gaari BL ah jaayga 20 ay tagaan BL ay ka raacaan amaba qofku markuu soo adeegto kaleeto wuxuu soo ijaartaa gaari $1 bar ama $2 uu ku keenayaa gurigiisa hortiisa saasay ku yimaadaan weli maan arkinin BL caadi ah oo si toos uga shaqo galo oo laamiga inta laga soo raro xaafadda yimaado wixii aan arkay un baan idin sheegay waxaan arkin idin ma sheegi karo guriga gudaha u soo galnay guriga daaradiisa waa tan aan arkaysan gudaha markaa usoo gashid birsadiisa mutuleel baa saaran qolalka laakiin waa shamiito caadi ah way shamitaysan yihiin jiinkadahana dhex yaalo alwaaxdii baa taalo jiinkada cusub waaye alwaaxdii baa taalo bulgeeti badanaa banaanka yaalo qalab badanaa dhex yaalo guriga waxaasoo dhan waa lagu iibinayaa waxaa iibka ah waa guriga dhisan alaabta dhex taalo macal dhulka waxaasoo dhan la iibinayaa dabcan gurigan 2.5 noo noqon karaa oo 2 qofood way kala qaybsan karaan sidoo kale hal qof muu isku qaadan karaa waxaa aada qurux badan inuu hal qof isku qaato bulukeetigiisa waa ka uu badan yahay daaradiisa waa bacaadkaas hadda lama dikano oo xiran yahay jihada uu ujeedana waa bar ujeed waa jihooyinka aadka loo jecel yahay hadda gudaha ku jirnaa banaanka u baxaynaa si aa u aragtaan xaafada uu ku yaalana hadda guriga gudihiisa idin tusay waa qasab xaafada uu ku yaalo banaankeedana inaa aragtaan xaafada uu ku yaalo waa ta masaajid waa kaasa xaafadaha ageerkiisa oo dhan way dhisan yihiin qofkii dee dad kare ay uga jiraan ama meel hawo fiican leh dadkiisa la rabo uu gadan karaa
هذا قيميس معقول ياهي ميل في عنو كيالا ميل هوله قفك حوله دقاني حتى حوليس وكو دقان كرو مقالده وكا آذي كرو لعق أهانو لعق تاوانوان وحان لدين شرحي دونا مركا عيالش بيها ماشي أوغيا لسقاد وفهنتان إيري يدقو كيالا مركا تتكاربا إنا سفيا عنو فهمان أو تتك إبوحيران قارنا وحيره هندلك وواكلا برانا يهد ميلك استوان قانا قارنا وحي ليهين هرود دورا لإنتيال لها سلام بنك إنتيال لها مركا كوة أورانا يا إنتي ماشا لها إما حلوش راحا وكوة يقانان آذي وما سيهين وفان سيهين عيالش بيها مركا جوكتت لاميقا لنا عنا ميديقو نقونيا لنا عنا بيدح مركا حمرك إماتت لنا عنا ميديق نقونيا وارنك وقوي لاميقا عيالش بيها لنا عنا وحو نقونيا بيدح وارنك كوفرت لنا كوفرت مركا آر قد عيلش بيها آي جوكتت بحا أصول لحانا لنا كوفرت وددا سوحالي لهذا شريعو سيدو كروا حالي لهذا هرمود دور علي سيدو كروا حالا لها أربع ومغعي بضانتها واجد لواتن مترا آد وين آد نلو استعمال ووضد وهو مشغول كبضانا الأوران كرا وايو بي ألغا عيلش بيها كشقيا وضد وهو بضانا استعمالا واي sidoo kale caanaha iyo waxyaabaha suudada la keeno weeyaan dabcan wadadaas xoogaa baa lagu soo soconaya marka laamiga ka soo leexatid xoogaa baa soo soconaysa waxaan ku qiyaasi karaa laamiga ilaa jidka weyn oo looga soo leexanayo dhulkaan hadda aan imaanay waxa u dhaxeeya taqriiban 3 kilometer taas qiyaas waaye hadda kilometer rasmi maana saarin laakiin qiyaasta waxaan isleeyahay 6 كيلومتر أو دحيسو لاميكا إيو ددوينو حتى لوغو صوليح دا لولكان لولكان لابد نعه والوغو إمان كرا إفهم لاميكا توس والوغو صوليحان كرا مركا قرع عدن بالحوغا لسو دافو لاميكا حالو صوليحان يادنكا كوفريت لاميكا مركا ساس لوغو صوليح دو لولكان وحبادن أمجرو لاميكا هال كيلومتر إبر على ريه كرا دميشان أجوكنا معقولين هال كيلومتر إبر انترساتو أو بدنان amoo ka yaraanaya laakiin hadii la yiraahdo taayiga hal mar 20 hormuud dooraale wareegay noqonaysa marka laamiga wuxuu u dirsan karaa 3 kilometer iyo wax raaco almuhim booska cabirkiisu waa 20.15 bar ujeedka ah jinkadu ay ka dhisan tahay alaabta xitaa dhismaha qayb kamid ay dhaxtaalo lacagta lagu rabay waa $13,500 $13,500 weeyaan waan ku ridisan alaab badan oo dhismihi qayb kamid ahna ay dhaxtaalo qofol baaka faa'iideysan karo lacag badan aan haysanin dhul deegaanana u baahna sidoo kale nusbooska horo bilowga aan idin tusiyey isagana qiimihiisa waa idin sheegay waa $6,500 dhanka taaguna u dhow yahay meel fiicanna uu ku yaalaa qof walba waa tabartiisa ka faa'iideysa haboon aada u mahadsantiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.